Soomaaliya oo dhan waxaa waajib ku ah inay u mahadceliso wiilashii madaxweynaha la socday sidii nafurka lahayd ee ay u difaaceen madaxweynaha iyo sharaftiisa. Waxaa la sheegay inay muujiyeen dadaal nafurnimo leh oo ay u bareereen dad ka badan, ciidamo ka badan, ka qoryo badan, ka xoog badan, intabay u bareereen oo ay madaxweynaha sharaftiisa iyo dalka Soomaaliya si guudba sharaftiisa ay u difaaceen. Waayo madaxweynaha sharaftiisu waa waddanka Soomaaliya sharaftiisa. Haddii madaxweynaha qol lagu xiro, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya in qol lagu xiray. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسحابي سود وهذا سيد ودوكسونتين مدحوينها دلكينا صوماليا هقاميها أمدينا صوماليات أيها ودنك إثيوبيا خاصة مقالة عد صوابا وفردي أم حرون وأه ورقارداتك أفريكا أم أفريكان يونيون وقيبك للشركة إسكويماتينك دلالك أفريكا أم الشركة إسكويماتينك مدحد أفريكا وحا سؤال هذا الهينو iyo waliba eedeymo badani ka soo noqdeen xamaamuuskii loogu sameeyay madaxweynaha dalkeena Soomaaliya magaalada Addis Ababa. Eedaasi waa eed wadareed. Ethiopia waxay noqotay xarun ee Afrika isugu imaato. Afrika ayaana go'aansatay. Afrika waxay leedahay heykal maamuleed oo maamula ururkaas maamula. African Union ama ururka Afrika wuxuu leeyahay guddoomiye, wuxuu leeyahay xogeye, wuxuu leeyahay gola dhexe oo mas-uul ka ah sida loola dhaqmayo madaxda shirarka ka soo qayb gasha xamaamuuska protokoolka waxaas oo dhan mas-uul ka ah. Waxay leeyihiin xarun gooniya, hoolal gooniya ku shiraan, building gooniya ayay leeyihiin oo iyagu ay maamulaan. Dowladda Ethiopia way ka madax bannaan yihiin runtii, inkastoo ay ku yaalaan oo macnaha maxale xaruntii meesha ku taalla hadda waqti xaadirkan, haddana ma ahan dowladda Ethiopia wax ay maamusho iyadu ma aha. Marka xamaamuuskii loogu sameeyay madaxweynaha wax allaale iyo wixii ka dhacay headquarterka ama xarunta African Union waxaa mas-uul ka ah African Union madaxdeeda ayaa mas-uul ka ah. Wixii hoteelada iyo banaanada ka dhacayna waxaa mas-uul ka ah dowladda Ethiopia oo dhacdadaasi waddankeeda ay ka dhacday. Marka mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed, waa qayb waxaa ku leh African Union, qaybna waxaa ku leh dowladda Ethiopia. Soomaaliya maxay tabanaysaa? Soomaaliya waxay tabanaysaa in madaxweynaheedii si qaldan loola dhaqmay, madaxdii la socotay, ciidamadii la socday, wiilashii madaxweynaha macnaha maxaala difaacaya la socday. Waxaa la sheegay runtii inay shaqo adag ay qabteen. Waanuga mahadcelinaynaa, aad iyo aad noo mataseen, waad mahadsantihiin. Madaxweynuhu waa madaxweyneheena, qof Soomaali ah oo macnaha maxaala Soomaalinimada aaminsan oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maahan, hadda ma jiro. Dadka aniga ay garanayaa way ogyihiin inaan intaas nabadii nolol taageerayay, ilaa haddana taageersanaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin mar walba ninkii kursiga fadhiyaa waa inuu madaxweynahaaga ahaadaa, markay noqoto qof bannaanka ka yimid ama macnaha maxaa lahay waddamada bannaanka markay noqoto. Okay, madaxweyne Xasan Sheekh waxaan isku raacsannahay inuu madaxweyneheena yahay. Waxaa doortay qofkii annagana matalayay ama reer ahaan hanugu matalo ama deegaan ahaan hanugu matalo ayaa codkii siiyey, majoritygooda ayaa codkii siiyey. Marka madaxweyne ayuu noo yahay, waa taageersannahay, garabkiisaan taagannahay. Laakiin waxyaabihii ka qaldan waanu sheegaynaa insha allah haddii la aadno. Soomaaliya oo dhan waxaa waajib ku ah inay u mahadceliso wiilashii madaxweynaha la socday sidii nafurka lahayd ay u difaaceen madaxweynaha iyo sharaftiisa. Waxaa la sheegay inay muujiyeen dadaal nafurnimo leh oo ay u bareereen dad ka badan, ciidamo ka badan, ka qoryo badan, ka xoog badan, intabay u bareereen oo ay madaxweynaha sharaftiisa iyo dalka Soomaaliya si guudba sharaftiisa ay u difaaceen. Waayo madaxweynaha sharaftiisu waa waddanka Soomaaliya sharaftiisa. Haddii madaxweynaha qol lagu xiro, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya in qol lagu xiray. Wax walba oo madaxweynaha lagu sameeyaa waxay ahayd wax lagu sameeyey Soomaaliya ayay ahayd, calanka wax lagu sameeyey ayay ahayd, sharafta iyo meeqaamka Soomaaliya wax lagu sameeyey ayay ahayd. Waa inaad sidaa ogaataa. Meesha wuxuu ku joogaa oo degta u saaran calanka Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma difaacaysid, markaad maanta waqti xaadirkan Xasan Sheekh Maxamuud difaacayso, waxaad difaacaysaa qaranka iyo sharafta Soomaaliyeed. Sharciga u yaalla Soomaaliya, anigu ma ogi inay Soomaalidu wax aqriso, laakiin waxaa ka mid ah in wiilashaas la socdaahi
أي دمشق أما توجشو لو حكومي كره دي مدح وينه واللي بقاله أنا أنا وهذا ملهي صوبت أساس وصمائي وحي النفط وذاي بتبعدين عين لكن وحي عين ويل الفهمي شرفت صوماليا هي شرفت مدح وينه إنه يسكو حريين وعيو وحي كده جنت عين مدح وينه اللحمية إن ودن كان صوماليا لحمية تاسقو حسن شيخ محمود وحلو سمي قفك كفر حسنو وحوايي وقفا وحوجينات مدحوينه مركو ميلها ستوغو وا صوماليا صوماليا وا مدحوينه وانا انتا سوغاتان ويلشي فرنتي نفرني مدى موجي ومعناه محالا مدحوينه مركي قولك كمسو بحايا ليري الباب كيبيي وقالا مدحوينه قاعد كسو قبتي يري مدحوينه نماري يري او ديكو ذا يشرفتو ذا يو وحوال بوئي الهايين ميسك ساري اديان ومهد علينا وحي موجيان الرين خول كرنما وآدي آدي وناكسن رنتي قف قصة صوماليين وموجي لها لكن أيقا أن متلاي رنتي شقفي عن أينا قبتين أبا المرين أي مدنيهين مدحة صومالي وإني أبا المرسا آدي أما سنتين أيان لنا قف دادو حان الكاي قبيلة وكالا ديقا يويلة شوالي هبلو أها رير هبلو أها رير هبلو أها وحو رباها هادو قبيل كو رباها هادو لكن صومالي نمو أي موجيان إيو إنان عادوغا المعنام حالا يا محير هادو أما حبطنا دي مركز الله بابا دقي كرو رنتي وحين سوى حزوزيين حالانا يهل قمياشي كالي نفورياشي كالي رنتي نتسين عدوغا اياغو ير يا اياغو بادن انتبالي قولي سكرو ويلا الواناكسان ايا هايان شقفي عن ايا قبتين ادي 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 ما سنتين ايا لا ايا هاي ما انتا دان مدحوينها صوماليا حالا هاينا وحو الباو يكفر حسينيين ايان كو ابال مري لها سي اللوهلو تد بادن او صوماليات او كل يرد الدفاع الشرفت امد صوماليات مدحوينها صوماليات تدك صوماليات صومالي نمد الدفاع سي الله أهلو أنيقو وحو البقو إيه ربان أيام عن تسيلها حتى هدي وزير الربان وزيران ومقعابي لها هدي الربان وحو البقو دون أيام وسيلها يمانت وهي وحامضا إلا الدفاع لابال مريو قفكست أو دنت قود كشقايا آدي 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 وحي أمذيين إن لابال مريو مدحة صوماليات السلوغة مبرا أوكي دد بدن صوماليات aya wax leeyeen hadda gelmeena detailska wixii madaxweynaha lagu sameeyay waxa waayo hore ayaa looga hadlay madaxda Soomaaliya ayaga ka hadlay en dad badan ayaa wax leeyeen madaxweynuhu inuu ka qayb galo ma aheyn shirka en waxaan leeyahay madaxweynuhu inuu ka qayb galo ma aheyd markaan ka jawaabino ha iyo maya en ha waa inuu ka qayb galo waa aheyd hadii aan rabno inaan wadamada Afrika wax u sharaxno oo aan si heer sare ah ugu sharaxno si heer sare waxaan u jeedaa dadka sharaxaya madaxweyne xasan sheekh warku u yiraado iyo anigu warkaan yiraado isku maangal maaha dadku isku si uma qaadanayaan hadaan rabno inaan si heer sare ah ama si sare aan u sharaxno in waxa ay in madaxweynuhu tago oo madaxweynuhu sharaxo laakiin hadii aan filanayno in Ethiopia sida uu dhaqanto kale u dhaqmeeso in isku dayeyso in madaxweynaha aamusido in isku dayeyso in madaxweynaha shirka ka celiso in isku dayeyso in madaxweynaha qol ku soo xirto intaba ma aheyn inaan ka qayb galno haddaan ognahay arrinkaas waxaan nala gudboonayd inaan u dhaqanno sidii Egypt u dhaqantay Egypt shirkaas xitaa uma aysan dirin foreign minister ama macnaheedu waxa la ay wasiirkeeda arrimaha dibadda uma aysan dirin waxay u dirtay wasiir dowle ay u dirtay marka haddaan ognahay in Ethiopia siyaas u dhaqmeyso oo aan naqaano Ethiopianka inaysan wax sharafa ama macnaheedu waxa la aysan dhowreynin maamuska iyo protocolka ay ilaalinaynin waxay low level info inaan dirno oo aan u dirno wasiir dowle ama director xitaa aan u dirno director ka macnaa maxaa la hayaa wasaaradda arrimaha gudaha kale ama dibadda kale wasaaradda arrimaha gudaha kale in loo diray baa hadba oo waxba laga soo qaadin oo macnaa hadalhaynta ay ballaarato hadii loo dir la fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha hadalhayntiisu way ballaar lahayd ama qof hadal yaqaan ah oo hadla oo macnaa maxaa la luqadaha fahmaya وصفي عنه هذا لكن أنا مدحوينا هين اللو دراي سيد عبد الرحمن عبد الشكور وكله إن سياسيين تا عادي جا إن حسن على خير روكله إن أقدرنه قف عن بام مدح بودن ككهين إن اللو در وقت حاضر كان مدح هين إن اللو دراي هذا قف سو بندق كنا وحصو مالي قبته وكلية إن اللو دراي هذا مدحوينا إن اللو درو ما هين هدام بأجنهاي إن توبي سياسة نقمسه لكن هدي عن أجنهاي in Ethiopia waa two scenarios labada scenario waxa way Ethiopia safi aan u dhaqmeysa madaxdi isku mid si isku mid u dhaqmeysa iyo Ethiopia cadaw ah
oo isku dayaysa inay protokoolka jebiso inay xushmadii iyo macnaha maxaa la lahaa aysan ilaalin haddaan ognahay labadaas scenario midba waxaan la gudboonayd alternative-ka ku habboon inaan qaadano haddii Ethiopia si fiican u dhaqmayso madaxweynuhu inuu tago way ahayd haddaan ognahay in Ethiopia madaxweynaha sumcad dilayso waxay ahayd qof low level inaan u dirno sida director oo kale sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale xitaa wasiirka arrimaha dibadda maaha wiilashii madaxweynaha difaacayna runtii sharaf ayay mudan yihiin soomaaliya inay ogaataan ayaa muhiima walaalaheenna reer somaliland waxaan leenahay walaalayaal waxa aad ka weyseen soomaali ethoobiyaan kama helaysaan warkhayr badan ayaan idiin dhaafay waxaan ka hoyo waayo ama ka fadhi waayo inaan ka hadlo wiilasha geesinimada muujiyey ee soomaalinimada difaacay ee madaxweynaha sharaftiisa ku hagoogtay ayaan qari waayo qof walba oo soomaaliyeedna waa inuu si kore u sheegaa oo yidhaahda aadaa u mahadsantihiin walaalayaal waa difaacdeen madaxweynaha sharafta soomaaliya waa difaacdeen dad aad iyo aad in loo abaalmariyo wax walbo ay rabaan in la siiyo mudan ayaa tihiin waadna mahadsantihiin in la yidhaahdo ila wax kale uma awoodne madaxda soomaaliyana waxaa ku runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ula gudboon inay raggaasayto wax weyn wax weyn wax weyn ku abaalmariyaan khayr aan idhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu